Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu maanta kulan muhiima la yeeshay guddida taakulaynta abaaraha, gurmadka taakulaynta abaaraha oo isku dhan oo ka kooban culimada diinka, ganacsatada dalka iyo xubnaha golaha wasiirada kaga jira guddida. Guddidu waxay siiyeen xog weyn ballaaran oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee waqtigan xaadirka uu dalku marayo. Sheikh Xasan Cabdisalaan oo ah gudoomiyaha xubnaha guddida taakulaynta abaaraha ayaa warbixin kooban ina siin doona. Sheikh Xasan, ku soo dhowo. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin wasalaatu wasalaamu ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u sheegay afhayeenka madaxtooyadu walaalkeen Xuseen Deyr, runtii maanta kulankaasaa dhacay, ku dhacay xarunta madaxtooyada. Waxaana runtii kulankaasi hogaaminayay madaxweynaha, waxaa goobjoogka madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha runtii wasiirada kolleyba joogay. Waxaana runtii ahayd arrintu in la faaleeyo xaaladda abaarta maanta dalka uu marayo. Waxaynu ogsoonay dhammaanteen in iminkaynu ku jirno bishii lixaad xagga gurmadka abaaraha, waa marka laga soo bilaabo uun abaartan dambe ee iminka hawsheeda aynu bilownay bishii Oktoobar ilaa maanta waa bishii Maarij ah. Lixdaa bilood baa runtii gurmadkaasi soconayay taakulada abaaraha. Runtii waxay qodobada muhiimka meesha la soo qaaday, abaartii baa xaddeeda inay sii ballaaratay, dadka ay saamaynta ku lahaydna inay kordheen, dhulkii ay saamaynta ku lahaydna inay siyaadeen, in ay halkii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu adkaa runtii inay marayso ayaa la tilmaamay. Waxaa la isla gartay marka iminka lix bilood taakulinta abaaraha ku jiray weeraan dadkii iminka runtii la odhan karo 2 milyan in ka badan bay maanta saameyn ku leedahay. Gobollada Soomaaliland maanta runtii gobol aan abaartu gaarsiisnayni ma jiro. Waxaa runtii la isla dareen qaatay in xoolihii intoodii badneyd ay baxeen. Waxaa la isla dareen qaatay in cuduradii iyo xaggii maxaan ku leh caafimaadkii inay dhibaato ka jirto oo cuduradii runtii soo kordheen. Waxaa la isla dareen qaatay in runtii jireen dad badan oo barakacay oo xoolihii ka baxeen oo ku soo ururay deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka inay jiraan. Arrimahaas dhib runtii inayhiin arrimaha taagan maanta inayhiin baa la isla qaatay. Waa markaa go'aankii iyo gabagabadu uu noqday in qorsho cusub oo ku dhisan kahortagga abaaraha in la abaabulo, dadaal cusub in runtii la galo, dowladduna ay horseed ka noqotay iyo hormood oo 2 bilood haddii gaadho runtii Ilaahay kama dhigee, haddii 2 bilood oo soo socda aynagu qaato roobku inaanu diin, in sidii dadka loo badbaadin lahaa iyo xoolaha wixii haadhayba runtii in laga howlgalo aada looga shaqeeya la isla qaatay. Taana runtii waa hawsha insha allahu tacaala gudagalkeeda la geli doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu awooddeenna iyo taalkana ee daciifka ah inagu eegin, isagu gurmadkiisa ballaadhan iyo naxariistiisa ballaadhan rabbi subxaanahu watacaala inuu nagu mannaysto, isagu dhaqsaha badan leh. Ilaahay ka baryaynaa, ilaahay noo soo gurmado. Waxaan runtii jeclahay gabagabada inaan uga baxo Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed walaalkeen wasiirka waqaafta oo wixii allabar iyo wixii ducaan inoogu daro. Gabagabada inoo soo khatimo waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد أو قهرين إلهي بين سبحانه وتعالى برينا وحن إلهي ويدي سنين إلهي رحمة الله خير غابو دقدق إلهي نوشبه إن إلهي سبحانه وتعالى أمد وسوق المدو إلهي سبحانه وتعالى إتال كينا ضعيف كان نقو إيقين إلهي سبحانه وتعالى أمد نون حرسين ربشينينا كان برينا سبحانه وتعالى تاكد والله يالو حن آدي آدو قمها العلينا sida qiimaha badan ee aad iyo dadaalka badan ee dadweynaha reer Soomaaliland iyo dadka muslimiinta ayna taageeraaba ay uga gurmadeen hawsha abaarta ee 6 bilood in haysay. Runtii sidaa Sheekh Xasan sheegay, maanta kulan ballaaran baa madaxtooyada qasr madaxtooyada ka dhacay, isagu madaxweynuhu hogaaminay warbixin ayaa la isku weydaarsaday halkaas hawlqabadkii iyo sida maanta ay wuxuu soconayaan iyo baahiyaha jira iyo runtii dadaalka loo baahan yahay in la dardargeliyo ayaa la iska xog wareystay. Madaxweynuhu markaa wuxuu yacni maartay go'aamiyey oo ummad iyo wasiiradii iyo guddidii taakulaynta abaarta uu maxaanku lahaday ku amray mar labaad in ugana mahadceliyey dadaalka dadaalayaan ugu mahadceliyey. Waxaanu iyo maartay faray in 2 bilood Allah kama dhige dadaalka la sii laabo, xukuumad ahaana aad iyo aad loo dadaalo oo runtii baahida ballaaran ee maanta jirta, hadday tahay baadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay cuntada, ee dhammaan dadkeena iyo xoolaheena u baahan yihiin lagu dadaalo. Runtii go'aamadaas la qaatay waa go'aamo wax ku oola oo runtii wax weyn ka bedeli doona insha allahu tacaala xaaladda. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo fududeyn doonta inta hadhay marka la isku dubnaado
ee la iskaashado ee gacmaha la isqabsado ee warbixinta maanta la kala qaatay runtii waxay xaqiijisay oo meesha ka cadaaday in ugu yaraan dadka aan ka yareen 2 milyan oo qof inay maanta gaarsiisan tahay baahida abaarta iyo baahida biyaha iyo baadla'aantuba in intaana dadaalka la dadaalayo ee runtii cid walba ka mahadnaqday hadday tahay hay'adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya hadday tahay dadweynaha runtii ishoodu caafimaadka qabto ee qalbiga wanaagsan dhammaantood waxay qirayaan in xukuumad ahaan iyo shacabi ahaan iyo guddi ahaanba la dadaalay oo dadka runtii loo geystay waxtar badan loo geystay maantana geeridaas runtii aad u kooban ee runtii aan dhaafsisnayn dadka runtii amba haddaan noqoto maxaan ku dhahay nafaqadarada iyo jileeca ay keentay abaartu u dhintay ee maanta aan la soo helaynin qof maxaan ku dhahay amba ay yar tahay oo ay kooban tahay dadka runtii biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo gaajaba u dhintay ay yar tahay waxaa ilaahay subxana wataala uga mahadnaqaya aan uga mahadnaqaynaa inaynu maxaan ku dhahay ilaahayna waafajiyey isku xidhnaantaas iyo wanaagaas waxaan fariinta faraya waxa weeye walaalayaal dadweynow ee ha loo soo jeesto dadkiinnii sida wanaagsan ee isu caawinaysana ku sii dadaala ta dhexe een guud ahaan naga u dhexaysana ha loo dadaalo waxaan miidiyaha ka codsanaya mar labaad in runtii ay la socdaan xaaladda wanaagsan dadkoodana ay ku baraarujiyaan maanta maalintii la odhan jiray maxaan ku dhahdaaye ama la odhan jirayda waxaa dee maaratay muxuu hayay dadka qaar baa bayray ee miidiyahan maanta naga bayrin oo miidiyahu runtii isha ha saaro dadaalka la dadaalayo iyo isku duubnaanta iyo waxtarka si maarata dadku ay kalsoonisugu helaan waxaa baxaya la keenayo dadka wada gaadhaysa maanta xaaladdeenu ka duwanaan lahayd haddaan la iscaawinaynin haddaanay gaadhaynin wixii taakuleel la helay ee laga soo ururiyey ummaddeennu haddaan dadka gaadhaynin maanta halkaa maynu marreen oo in ka liidan lahayn ama geeri fara badan baa maqli lahaydeen sida dee maaratay dalalka jaarka waa in ka maqlayno maanta geerida xaddhaafka ay ku dhacasay ilahayna uga barayno in ilaahay subxana watacala iyagana ka dulqaado inaka ilaahay naga badbaadiyo ugu dambeyntii runtii waxaan leeyahay shacbi weynaha reer somaliland aad iyo aad baa ugu mahadsantiin dadaalkiina laakiin maanta ayaa loo baahansay laba laabtaan waxaan maleynaa runtii kaliishii iyo xilligii la odhan jiray maxaan ku dhahday waa waranweer ee runtii xooluhu ay bixi jireen ee waxa haray dhammaan jireen ee dadku jilci jireen baan joognaa inakoo ilaahay ku kalsoon subxaana watacaala haddana dadaalka dhexdeenna inaan xoojinno oon isu dul qaadanno oo aynu maaratay qof waliba runtii dhalinyar ahaan iyo shacbi ahaanba runtii dhalinyar fara badan oo dadaalaysay baa jirtay maantana waxaan odhan lahaa miidiyaha iyo runtii social media waxay ku sheegaan ama maxaan ku dhahaa falaqad lagu yaqaan social media ee Facebook iyo Twitter iyo waxay leedahay in runtii laga dadaalo dad fara badan runtii dadka taakuleenay dadaalaya ama warbixin ka bixinaya dabagelaya oo runtii ka hor imanaya oo maxaan ku dhahaa dacaydeenaya ayaa iska buuxa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa TV-ga ITV runtii Raage Omar oo sida qiimaha badan warbixinta ballaaran ka bixiyey iyo dareenka ka soo noqday dadka qaarkood ee runtii aan la jeclayn ummadda reer Soomaaliland wanaag la jeclayn in maantaan loo dadaalo oo runtii dadku ay difaacaan dadka xaqa sheegaya ee runtii u dadaalaya Soomaaliland inay difaaco oo runtii maxaan ku dhahay lagu dadaalo sidii loo taageeri lahaa mar haddii dee lagu haystaba maxaan ku dhahay maxaa isu sheegteen maxaa abaartiina u caddaysteen inkastoo mar kastayna ka horeyno dadka xagga martaakulaynta iyo wanaajinta iyo xaqa jacaylkiisa waxaan ku soo koobayaa insha allahu ilaahay bareediisa subxana watacaala oo ah اللهم أغثنا اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا عاجلا غير آجل يا رب العالمين اللهم إنا نستغفرك إن كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين اللهم سق يا رحم ولا سق يا عذاب يا أرحم الراحمين اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين